أنا كان كل هذا لا يكذبون إسكول بلسية معناه أنا كذب مركا كده هاي اللغة إيجا جوان نين لابد كل هذا تاني لابد أن دوجي أو قد أنجلي على الحموه ما أنتنا عن كيس إلا فيس عن دبر هذه ماشي أو صبري ورا خد قبل كلا دونا محتا معناه ورا خد قبل كلا إلا حد ورا خد وحتا وفهم ورا خد لعق ميا ورا خد فصح ميا مركا أيان دروين أو أركا بارا كده جناي وزارة قاشان نجا أكو خرناي ولا ليه هدول كوا أباهن هاي إذا ماذا بدأ أيه دجاي حروين لوغو فورا باهي سوغشي باهي ددك اهل قبورك سوغشي اي لا حد انا فاهم لا ولاني وا كخماي مغعي وا حسين مولد حسين وا كو دوا شبله تي في قبورا اسكول بولسي والله اني شله غلبتي ما خلي حال ما ساحني يو الحمد لله ورت وحل بو الهي كان ورت وا خير الحمد لله اله كما سن دولته وحان دهي لهاي ددكاس مساكين تا او ميش اسكو جرو اني اسكا دافان oo qabuurtooda u nabad galiyaan dhul dawladeed waa badan yahay dhul kale waa inay karaasata aniga kan kula hadlaya ayaa ku duugan iskool bulsiya macna ana ku duugan marka ku dhahay lugu iga go'an lugta iskool bulsiya ku duugan tahay walaalkii yar ramadaan muulid la allah uu xariisto nin jaamac ah oo waxbarasho dhameeyay oo shaqo noo bilaabay oo ku tiri tacab beelnay ciidamada dawladda naga dilay alxamdulillah asna meesha ku duugan yahay muddo hal sano bar waxay waxaanu badan walaalka oo hal sano bar aad gud aagilisay oo ka sabartay oo Ilaahay isiga deesu ku dilay in maanta lagu dhaha walaalka gud kala soo bax aniga saaki aan tagay ganjeelka askara joogtay waxay dhahan gobolka waraaqad loo doona war waraaqada gobolka loo doona maxay tahay macnaheedu waraaqada gobolka loo doona ilaa hadda waraaqadu waxay tahay waafaam waraaqad lacag miya waraaqad fasax miya marka ayaan darween oo arkaa dawladdu ay ka soo raayso qaboora maxay tahay dadkii dawladdu ay isku nguri badan tahay dad meesha dhul ay ku yaalo dhul xeebeed ay ku yaalo ma tahay waa dhulkaas ma dhul ciidan in la dejo horta maxaa ciidan la dejiyaa qofka meedka xurmo uu leeyahay bil aadanka sidii sab ilaahay waa karaamay haddii dawladdi kacaankii oo abood oo lehed oo ciidan oo leed wax walba oo lehed haddii dhulkaas dhul bad laga rabo ciidan laga rabo siyaad barmaantaas uu dhisa lahay ma fahantay xariyoon badan magaalada banaankeedu xariyo ka dhisay magaalada ciidanna magaalada lagu ma dhex dhisay ciidan magaalada banaankeedu xariyo loogu sameeyaa maxay dawladdu maxay u jeeday qaladaad walaal ma ku dambaabi karo waxay kale da laakiin sida hadda ayaga arkay boora ku dhignay oo wasaaradda gaashaaniga ku qornay oo la leeyahay dhulka waa u baahanahay ciidamada badda ayaa degay xeroon loogu fura baahiya soo gashay baahida dadka ahlu qabuurka soo gashay ay ila hadda aan fahmin laa baahida dadka ahlu qabuurka soo gashay ay ila hadda fahmin laa mid kale maxay leh hadii dhul badeed oo ciidan loo rabo shabeelooyinka labada shabeelo dhinacaan ee jasiiro xeroon waa laga helaa dhinacaan ee shabeelada xooso shabeelada dhex maal laha degmada cabdicasiis marnaay maal laha odiga duqo oo degnaay xaji muuse maal laha xaji muuse suudi eeridasna ma aragtay dhul waa laga helaa marka dadka masaakiinta qabuura ku jirta faraha laga qaad ya walaal ma shay karnayo wixii laaga baqay aniga ma aqaan dhulkaas dhul dawladeed waaye meernaayda la dhahay waaba ku magacaabanta magac meernaay maxay ta ya dhul dawladeed waaye marka hadii dhul dawladeed la rabo dhulkaas waa isla arkeena wixii meeshan laga sameeyo hadii hotel laga dhisi doono hadii wax laga dhisi doono laakiin waxaan dhidoo askarta soo socdo meeshii ma doonto ma walaal ma bixinay ka tarbilka kor mariyaan badda ku shubaan labada kun labaatan iyo afarta lamadooya nin labada kun labaatan iyo labadii aan duugay oo god aan geliya calalxumuwa maanta inaan dhacaankiis iyo lafiis aan daba raadiyo meesha ugu sabri jimcadii aan aadi jiray qulwalaa ku akhri jiray markii dambe derbiya lagu wareegsaday ganjeela loo sameeyey hadda aragtidiisa xataa waa noola diida marka meeshaan ku ogahay badale lagu sii rido macnaha jimcadii aan macnaha wardigo waa uu niyeysanaa masaajidka dhexdiisa aakhir alaadi internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah